Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada my channel. Maanta waxaan idiin wadaa digir iyo khudrad si fudud loo kariyay. Dabcan qof walba digir waa yaqaanaa, meel walbana way taalaa. Runtii siyaalo kala duwan ayuuna ruux walba u karsadaa. Waana la yaqaanaa, laakiin muhiimadeydu waxay tahay inaan isku baraarujino caafimaadka ay leedahay iyo cuntooyinka ay tahay inaad ku soo darto diet-kaada oo ku bedeli karta hilibka. Runtii hilibka caafimaadka uma roona sidaan ogsoonahay. Marka cuntadaana waxay ku bedeli kartaa hilibka kumana baraarugsanin caafimaadka ay leedahay. Runtii digirtisaan ayay u eg tahay. Waa kidney beans, red beans waaye oo waxaa waaye like waa digirta guduudan, meel kasta way taalaa, qof walba uu heli karaa. Runtii digsi adoonta ayaadna ku karsan kartaa. Aniga maanta waxaan isticmaalayaa pressure cook ayaan ku karsanayaa digirta oo kaliya. Kadibna insha Allah 14 daqiiqo ayaan karsan doonaa. Markaas markay ii bislaato digsiga ayaan ku dalacan doonaa oo maanta digsiga ayaan ku sameysan doonaa waxyaalaha aan ku daray iyo sida uu sameeyayna daawasho wacan. Digsigaas dabka uu ii daaran yahay, digsigaas ayaana ii saaran. Digirtisaan ayay kusoo baxday. Runtii si fiican ay ugu bislaatay. biyaan raacsiiyay qabow oo intaan baastameer ku shubay ayaan xoogaa biyo qabow raacsiiyay. Saan ayay kusoo baxday. Digsiga uu ii kululaaday. Saliid yar oo 2 qaado olive oil ayaana iigu jirta. Waxaan sugayaa inay si fiican igu soo qandacdo. Halkan waxaa iigu jirta khudaarta ii jarjarnayd, basal, barbarooniga jaalaha ah, yaanyo iyo celery. Khudaarta doonto ayaad ku darsan kartaa, ma aha khudaarta aniga isticmaashid. Wixii ku yaalo iyo wixii carfis oo ku yaalo ayaa ku darsan kartaa. Xawaajiyadan anaa isku daray oo shiitay waan ku darsan doonaa iyo cusbo. Cusbada waa u qiyaasan kartaa, inta doontid ayaa ku darsan kartaa. Oregano iyo basbaas. Aniga khudaarta isticmaalaya inaad ku darsato muhiim ma aha, laakiin hal iska ilaali maraq digaag iyo wax hadii cusbo aad ku darsanayso wax macnaha waxyaalaha kale oo cusbada la seasoning-ka cusbada la iska macnaha iyo ha iskula daran cusbada. Hadda basasha ayaan rabaa inaan qalaysto in yar. basashaas markay ii soo gudato ayaan waxyaalihii kale oo ku dar lahaa aan kula dari doonaa. waa in laga taxadaro cusbada mar walba. Waxaan uga hadlaayo oo cusbada iyo sodium-ka aan uga hadlaayo runtii waxaa weeye cuntooyinka especially bisha soon cuntooyin badan ayaa la kariyaa oo la cunaa. waxyaalo badan oo marka cunto kasta oo aad karisid hadii aad cusbo ku dartid waxaad ka kormaraysaa limit-kii lagugu talagalay maalintaas ayaad ka kormaraysaa. Marka cusbada aniga maanta waxaan rooti ama bariis ama rooti baa loo sameysan doonaa cashadan. Brown rice-ka markaan brown rice karinayo kaleeto ma ku daro cusbo. Ilaan suugadii ma cusbo waxaan ku daray digirtii ma cusbo ku daray iyo khudaartan cusbo kaleeto kuma daraayo. Marka cusbada waa muhiim in la iska yareeyo. waxyaalaha dhiig karka keenana waa cusbada. Hadii marka cusbo aad isticmaasho waxyaalaha kale oo seasoning-ka oo dhanaanka u yaalo cuntada ayagaba cusbo ku jirto waa sodium. Marka waa inaad yareysaa cusbooyinka wax cusbada ku jirto oo aad ka joojiso macnaha marka isticmaashid especially maraq digaaga. maraq digaaga aad sodium-kiisa waa high oo saaid wax natural-na ma aha, waa wax chemical laga sameeyay runtii
hal wuxuu natural kuma jiraan. marka maraq digaagii horta kaas la joojiyo totally batatan ba la joojiyo. waxyaalaha kale oo waliba xataa seasoning-ka ah oo leh hadda yaanyadan ku darsanaya oo wax yaraan isku qaleynaya haddana. waxyaalaha micnaha leh seasoning-ka oo dhanaanka leh waa sodium. dad qof waxaa arkaysaa ku darsanayo seasoning-kaas ay u buuxaan dhanaanka leh oo sodium kale cusbana isticmaalaya. runtii qofka ibni aadamka ah way ku affect gareynayaan waxay afkaada ay geliso. caafimaadkana waa shay muhiim ah. aad iyo aad bay u fiican tahay inaan ka taxadarno wixii afkeena aan gelinayno. hadda waxaan qalaysanayaa yaanyadii oo si fiican maaragtay inay ii soo bislaato aan sugayaa. aniga waan jeclahay yaanyada inay weli ka dhex muuqato oo noolnooshahay oo ayna si fiican u jajabeen baaba kasii jeclahay. qudaartaan oo kale qudaarta waxay ku fiican tahay hadda yaanyada keligeedaaba la cuni karaa. qudaarta waxay ku fiican tahay freshka inaan saaid loo karinin. laakiin digirtaan rabaa inay suuga ii lahaato xoogaa. hadda salarigii baan ku darsaday. wax yar baan isdhex gelinayaa. maasha allah wax yaraa isdhex gelinayaa oo waan sugayaa. marka cusbadii ayaan ku darsanayaa hadda. aad waa iskaga yareyn kartaa cusbada. aniga xoogaa hadda hal qaado qaadada weyn mugeedaan ku darsaday. laakiin waa iska yareyn kartaa cusbada markaas liintaaba ku bedeli karta. waana baran kartaa runtii. waa baran kartaa waana control kartaa cusbada. dabkaan iska gaabinayo wax yar. tuhay waaye marka waa gaabinaya. maasha allah hadda waan xoogaa way isoo qalaysantay oo diyaar waxay u tahay mar dhow inaan ku daro digirtii iyo spiceska inaan ku daro waaye hadda mar dhow. kaas digirtii waan hadda kusoo darsaday. si fiican aan isku dhex gelinayaa. qudaarta allaalay qudaartaad haysato oo markaa gacantaada ku jirta ayaa isticmaali kartaa. micnaheeda ma inaad isticmaasho intan oo keliya. siyaalo badan oo waxyaalo badan oo lagu darsadaa jiro ood ku isticmaali karto. hadda waxaan ku darsanayaa seasoning-kii iyo basbaaskii cusbadiina horaan ugu daray. barbaroonigiina waan kusoo darsaday. diyaarka ahaad last waa kii ugu dambeeyey. fiican isku dhex gelinayaa. insha allah si fiican ayay suugay dhex gashay oo micnaha hadda biyaan kusoo darsanayaa.
adiga qiyaastii koob biyo aan ku darsaday. sugaa marka inay isku soo karto hal mar. biyaan adiga waa iska koob biyaha. marka hore haaf aan ku daray, haddana haafkii kale hal koob biyaan ku daray. cusbada waa ku yareyn kartaa. hadda saliid badan aniga kuma darin. seasoninka aan isticmaalayna ma aha seasonka dhanaan iyo waxaas. waxyaalihii jaalaha aniga aad samaystay oo waa huruud iyo waxyaalaan isku daray oo natural ah. oregano waa hal shay oo waa herbs qalalan waaye. hadda daboolkaas ayaan saaray waana ka tegay. saanay kusoo baxday hadda. oo cunto fuul ah oo runtii aada u fiican. cunto fiican waaye runtii. oo marka cuntooyinkan qudaarta leh in la badsado waaye soonkan oo laga faa'iideysto. mar walbana dietkaada ku darto cuntooyinka noocaana. weelkan ayaan kusoo diyaarsaday. baaquligaan aan kusoo diyaarsaday. saan ayay kusoo baxday. liinta yarta ahaa dhinaca iga saaran. aada iyo aad bayna u caafimaad badan tahay. laga faa'iideysto. dietkiina kusoo dara noor qudaar. hadda meeshaas waxaa iigu jira waa parsley, waa kabsar caleenta qalalan waaye. aan wax yar korka kaga darayaa. maasha allah. hadda bariis brown rice ama rooti wixii la doonay ku cunayaan dadku. aniga keligeeda cunaa. weel yaraan ku shubtaa yaroo liina. liintaas ayaan jabka qaataa. micnaha ku darsadaa anigu. ilmahana rooti hadday rabaan bariis wax walbaa lagu korka looga darsan karaa. maasha allah. saasay kusoo baxday. ka faa'iideys wacan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.